markana booliiska Puntland ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo maalmihii la soo dhaafay ay ka sameynayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo lagu soo qabqabtay dadka tahriibiya iyo sidoo kale hub. taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari gaashaanle sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay in howlgalladan lagu qabtay shabakad dadka geysa dalalka Yemen iyo Suudaan, wuxuuna intaa ku daray inay qabteen hub lagu soo qariyay gawaari ciid lagu soo raray. haddaba gaashaanle sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir waxa uu u waramay wariye Maxamed Xasan Dhalo. amniga Boosaaso kulli hadda waa degan yahay uu fiican yahay kulli waana laga shaqeynaya booliiskuna waa ka shaqeynaya lama amaankuna dhamaantood way wada shaqeynayaan waxyaalaha dheerilaha waa iska dhacaan booliis iyo shaqadiisa dheerilaha ma dhacdo lama oran karo way dhacayaan laakiin waxba laga qabtaa mar walba waa shaqadii waa waajibka uu socdo mana la gutaa. taliye waxaa jira war sheegay inay qabateen shabakad dadka tahriibi jirtay oo isku xiran maxay yihiin shabakadaas? wallahi BBC shabakad jirta weeye gobolka hadda horta Puntland ka gaar ahaan gobolka Bari waxa ka dhisnay shabakad marisa ka ururisa Boosaaso ka kaxaysa dadka Yemen ka gudbisa Suudaan Libiya marka dadkaas qaybtii joogtay Boosaaso waa qabanay iyada iyo gaadiidkeedii badda waxa jirta qayb kamid ah oo jirta joogta Yemen aanu helay xiriiradoodii iyo ma garanaysaa iyo dadka ay haysteen iyo kulliba aanu xoog ku helay marka iyaga ruuxadeeda waxaan la sameynay xiriir marka waxaan ka rajaynaynaa kulli lacag iyo waxbay ku xiran yihiin laakiin dawladuna inay lacagahaas iyo waxyaalahaas aan ku soo furdaamino oo ka dawlad ahaan ay u furdaamiso maadaama dadka dhibaataysan ay yihiin dad aan waxba awoodin oo caruurtooda halka ku xiran yihiin oo laga dhigtay siilad xoolaha lagu iibsado haddana waxay u baahan yihiin dadkaasi in kulli ka dawlad ahaan loogu gurmado oo la soo celiyo marka gorgortan ba hadda waxaan kaga jiraa inaan dadkaas soo celino oo Boosaaso ku soo celino iyagoo ay aanan dhibin waalidiinta dhashay. marka dadkaasi dad noocaa way dad yaani boos laga kaxeeyay oo cidii kaxaysay haysan miya oo iyana meel kale ku xaniban? dadkii kaxeeyay waa dadka Boosaaso aan ka qabanay xirxiray dadka ugu muhiimsan oo marka ugu horeysa asalka u ah oo dadkan ururiya lacagtan ku bixiya iyaga way ilaa Suudaan iyo Libiya laga xiriiro iyaguna way xiran yihiin iyagana buddiga u ah dadku say u baxayaan dadka la kaxaynayaan waa dadkii reer Boosaaso asalka ah wadaniga ah deganaa oo waliba hooyooyin iyo waalidiin lagu khasbayo guryahoodii inay xaraashaan iyagoo aan waxba hayn ilmahooda la kaxaynayo way saas way. ilmihii Yemen jooga baa la rabaa in guryaha la xiraasho? ilmihii Yemen jooga baa waxa la rabaa in lagu khasbo in ay xiriirka la sameeyaan lacagaha in la shubo in u diyaar garoobaan in ilmahaasi tahriibay lacag inta dhan laga rabo. waxa lagu baahiyay sidoo kale Facebooka oo baraha bulshada gaar ahaan page-ka taliska qaybta inaad qabateen hub idinkoo soo bandhigay sawirro iska rogo hub lagu qabtay arinta hubka la qabtay maxay tahay? arinta hubka la qabtay waa xog jidha weeye waxa laga qabtay Boosaaso gudaheeda sawirka sidaad ka arkaysid waa gaari iska roga ah gudihiisa oo ciid ay saaran tahay korkiisa ciid saaran tahay bay ka soo hooseysaa sifaday sabaha lagu soo qariyay adba waa dareemi ka waa un sharcigan lagu la dagaalamo booliisku runtii kulli xoga badan isagoo ka hashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo laamaha sirdoonka ee dawladda runtii waxa la oran karaa xoga badan buu helaa uu ku guuleystaa marka taas xataa kadib dadku taasay u jeedaan laakiin kuwa yaryar oo hoose oo iyagana saas kala howlgallo lagu qabanayo oo huba ah baa jira oo maanta ay ugu dambeysay waxay fulay operation baa fulay marka saasaan ku leeyahay. haddaan noo sii jilcisid maxay tahay waxaan xilligan kusoo beegaysaan hub iyo ma howlgalkiina xilligan siyaaday mise hubka in la keenaa badatay? maya mar kasta oo ay dadku ay arkayaan in ay jirto ishayn ama dad fikirka ku kala duwan ay jirto dad marka kontrabaanada iyo ka shaqeysta waxyaalaha xun iyo cid badan oo raadin jiray sharci darro wax ku raadin jiray wax u fududaanaysa in sharci darro wax ku helaan ama ku keenaan iyagoo ka kala faa'iideysanaya garabada iyo maxaan ku iraysaa maganaysa xogaa khilaafka. howlgallada marka maanta aad sheegtay maxaa kamid ah oo xiriir kale? howlgalladu waxa ugu muhiimsan waxa lagu la dagaalamaa wixii sharciga ka soo horjeeda waxaa la qabtaa hub waxaa la qabtaa mukhadaraad waxaa la qabtaa dhalinyarooyin siyaala khaldan waxa u sameyn ama bulshada u dhibaateynaya waxaa la qabtaa oo kaleeto shabakadahaas oo kale waxyaalaha kulli waxaa la oran karaa waa shaqadii booliiska uu lahaa uu gudanayo waajibaadkiisa la oran karaa marka waa shukran ala waajib. haddaan dib ugu noqdo xaggii tahriibta Puntland iyo Boosaaso wala magaalada Boosaaso iyo darfaha magaalooyinka xiga inuu da'aba tahriib laga sheekeynayay booliisku marna ma ka gungaari waayay in arinta la soo afjaro in Puntland dadka laga tahriibiyo? wallahi hadii lagu talagal lagama gungaari waayi karo sababtoo ah waxa way dadka wax ka haynayaan waa dadkii meesha wax laga kaxaynayaan waa deegaankii waxa wax la saarayaan waa wixii la haystay way marka saad daraadeed bulshada shacabka iyo dawladda iyo sirdoonka dhammaan waxa la rabaa inay iska kaashadaan sida ay deganaanshaha ku sameyn lahaayeen ama waxyaalaha sharciga ka soo horjeeda isku meel uga soo jeensan lahaayeen oo ay u dareemi lahaayeen dhibta iyo waxyaalaha lagaga bixi karo. taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari gaashaanle sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayuu kaasi ahaa oo u waramayay wariye Maxamed Xasan Dhalo.